wiilkooda ciddaas waxa uu wardambeysay guriga fadhiga isagoo u joogo TV daawanaya. Guriga ma jabno, meel lagama soo gelin, dhibaato kale ama waxyaabo kale bannaanka oo cadeema ah ama laga raad raaci karo ma yaalan. kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal gabi ahaantiinba meel walboo dacalada adduunka aad ka joogtaan. halkani waa jarnaalka maxamed yumbi. haddii ay maanta kugu cusub tahay, fadlan jarnaalkan sabskraib inoo saar oo nagu dhiirigeli. haddii aad ka mid tahayna asxaabtii horey noogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baaxadda weyn ee dilaaga qarsoon qisadii 42 ayaan markana idiin soo gudbinayaa. qisooyin hore ayaa jira oo jarnaalkan soo geliyay dib u milicso oo dib u soo dhegayso. qisadeena maantana waxay ku socotaa oo ay ku saabsan tahay wiilkan oo lagu magacaabo Stephen Macavia. wiilkan waxa uu dhashay sannadka markii uu ahaa 1996, familikiisa wax caruur kale ah maysan lahayn oo hooyadii iyo aabbihii isaga keliya ayuu ku ahaa. dhalashadiisa wiilkan markii uu yaraa waxaa ku soo baxay xanuunka autism, nooca weliba fahanka yareeya, macnaha fahankiisa ayaa aad u yaraa. noloshiisa kale waxa uu ahaa wiil aad u deggan, wiil aanan dhib badnayn, wiil aanan weligiis laga soo dacwoonin. iskuulka ayuu dhigan jiray, wuxuuna ahaa iskuulka uu dhammeeyey sannadka markii uu ahaa 2014. kadib waxa uu galay jaamacad isaga uu doonayay in uu barto muusigga. waxa uu ahaa wiil aad u xiiseynaya in uu noqdo muusishahan. haddaba daawaday horuu soo dhowow, barnaamijku waa barnaamijkaaga. afur wanaagsan ayaan hawada idka leeyahay meel walboo dacalada adduunka aad ka joogtaan. diyaaraddeena maantana waxay u kici timaysaa dalweynahaasi dalka Mareykanka. wiilkani wuxuu saaxiib la ahaa arday fara badan oo ay isku jirro qabaan. sidoo kale sidaad ka warqabtaan waddamada adduunka hormaray, carruurta xanuunsan ee isku jirada ah waxaa la geeyaa iskuul khaas ah oo iyagu u gaar ah, sidoo kalena gurub gurub ayay u socdaan. asxaabtiisa waxaa ka mid ahaa wiilkan oo lagu magacaabo Andrew Fiaco. wiilkan waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow oo nafba naf ah, darisna way ahaayeen. xitaa wiilkan waxay dhasheen isku sanad. labadooduna waxay qabeen isku jirro oo autism ayay qabeen. bolow Andrew jiridiisa ay ahayd xoogaa mid fudud. Andrew wuxuu sidoo kale saaxiib la ahaan gabar iyadoo lagu magacaabo Evette McDonald. laakiin wiilka ay qisadu ku socoto ee Stephen wax gabar muusan saaxiib la ahayn. Stephen wuxuu saaxiib caadi la ahaa oo keliya gabadha saaxiibkiis Andrew saaxiib kale ah. waa uu wici jiray, wuu la sheekaysan jiray, arrimaha Andrew ay iska weydiin jireen, iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan iskuulka. waxay ahaayeen oo keliya saaxiibo caadi ah, Stephen iyo Evan. maadaama Stephen saaxiibkiis Andrew ay gabadhan saaxiib la tahay uu ogyahay. xidhiirka saaxiib ee Stephen iyo Evan waxaa moobilka ka arkay ninkii Andrew ahaa oo sheekadooda u qaatay dhanka kale. laakiin Stephen waxay ka ahayd oo keliya dumaashinimo, macnaha saaxiibka ayaa saaxiib la tahay, wax shakiyana ma iimaan karo, sidaas ayuu gabadhaas ula sheekaysan jiray. Stephen meel walba uu rabo in uu aado waxaa u kaxayn jiray waalidiintiisa maadaama uusan haysan leesinka gaariga. sidoo kale wuxuu saaxiib dhow la ahaa Andrew oo haysta gaari oo isna mararka qaarkiis ay isan raaci jireen. taariikhda markii ay ahayd 9-kii bisha sanaad sannadkii 2016 ayaa Stephen oo ku sugnaa dukaan cabitaanka khamriga lagu iibiyo sawir selfie ah intuu iska soo qaaday waxa uu soo diray gabadhii saaxiibkii saaxiibta la ahayd. balse nasiib darro taleefanka waxaa gacanta ku hayay ninkii Andrew ahaa oo arkay sawirka saaxiibkiis oo u soo diray gabadhii uu jeclaa. shaki weyn ayuuna halkaasi ka qaaday. taleefoonka ayuu dib ugu celiyay gabadhii saaxiibta uu la ahaa Andrew, isagoo aanan dareensiinin wuxuuna ku dhahay saaxiibkii Stephen ayaa sawir aad u qurux badan adiga kuu soo diray, maxaa waaye camal arrinkan? iyaduna waxay ku dhahday haa maya, waa wax weyn ma ahan, waa iska sheeko caadiya, waxaan ka sheekaysanaa waxyaabaha iskuulka ku saabsan, waxyaabaha adiga kugu saabsan. marmar ayuu iska keesoo wacaa, waan iskala hadlaa, xiriir kale oo dheeriya ma jiro. Andrew wuu iska baxay, ninkii Stephen ahaana wuxuu aaday gurigooda. Stephen wuxuu ahaa wiil aad u dhafar badan. familka Stephen way wada joogeen guriga habeenkaas. hooyadiis ayaa hor jiifatay, aabbihiis iyo Stephenna waxay isla daawanayeen TV-ga. abbaarihii saacaddii saqda dhex markay gaartay 2 AM, aabbihii Stephen wuxuu ku dhahay anigu waa seexday, wiilkaygu waa dhafrin, berina iskuula leedahay,
laakiin jirrada xanuunka way ku hogaayeen ciddiisa iyo dhafarka faraha badan. Waagii markii uu baryey, Stephen hooyadiis sida caadada ahayd way soo kacday. Quraacdii ayay diyaarisay, waxay rabtay wiilkeeda inay kiciso oo isna ay diyaariso iskuulkana ay u dirto. Laakiin markii ay soo gashay qolkiisa, ninkii Stephen ahaa maba joogo, musqusha ayay haddana ka fiirisay ma joogo, qololkoo dhan ay ka baartay ma joogo, albaabka hore ayay jaakadiisa iyo kabihiisa ayay fiirisay, way yaalaan. Tuna waxay istiri wiilka waxa uu ahaa wiil xanuunsan, maanta isagoo dhar la'aana, isagoo jaakad la'aana miyuu magaalada aaday? Xaggeese aadi karaa xilligan aroor hore ah? Hooyadii waa ay walwashay, wiilkeeda xoogaana waa uu xanuunsanaa, waalidkiisa meel aynan ogeynna isagu ma aadi jirin. Teleefoonkiisa ayay waceen, waa uu dansan yahay teleefanka. Ugu dambeyn teleefankii haddana waxaa laga helay xalayto meeshii TV-ga uu ku fadhiisanayay qolkii fadhiga ahaa. Arrinta way weynaatay, deriska ayaa isku soo baxay, maqnaashiyaha wiilkan waa la wada ogaaday. Kadib waxaa la bilaabay in la raadiyo. Muddo 3 maalmood ah oo la baadigoobayay waa la waayay. Dadka wax ka raadinaya wiilkan waxaa ka mid ah Stephen saaxiibkiis iyo saaxiibta Andrew ayaa iyaguna qod ka raadinaya. Markii ay 3 maalmood ay ka soo wareegtay, waalidkiisa waxay dhaheen arrintan intan ka badan wiilkeena ma maqnaan karo, waxaana qasab nagu ah in aan gaarsiino booliska maadaama uu ahaa wiilkeena qof xanuunsan oo daawooyin qaata. Arrintan waa arrin khatara. Wiilkii Stephen ahaa waxaa la dul dhigay adduun lacageed oo gaaraya $7.6 billion ah. Ciddii ku aragta nolol iyo geeri ayay waalidkiisa diyaar ula ahaayeen. Waa la waayey, meelo far badan ayaa laga baaray, booliskii xataa qod ayay ka baareen. Dadkii diriska dhinacaya iyaguna ka raadinayaan, saaxiibkiis dhinacayuu ka raadinayaa, waalidiintiisa sidoo kale way raadinayaan. Waa la waayey wiilkii Stephen ahaa. Faylka Stephen booliska waxay soo jeediyeen in la xiro. Waxa uu ahaa wiil 19 jir ah. Waxayna yidhaahdeen booliska si ku meel gaar ahaana in loo xiro ayaan rabnaa, waan raadinay in muddo ah waanu weynay. Maxaa yeelay arrinta kiiskan way adag tahay, wayna cakiran tahay, ma jirto meel raadraaca ama meel laga bilaabo. Wiilkooda ciddaas waxaa ugu wardambaysay guriga fadhiga isagoo u joogo TV daawanaya. Guriga ma jabno, meel lagama soo gelin, dhibaato kale ama waxyaabo kale bannaanka oo caddeema ah ama laga raadraaci karo ma yaalan. Laakiin waalidiinta waa beer wax dhale, waad ogtihiin. Halkoodii ayay ka sii wadeen ololihii ahaa baaritaanka wiilkooda. Dhanka social media ayay ku baahiyeen ciddii aragtay wiilkeena, waxaan doonaynaa inayna la soo xiriiraan. Dhanka social media waxaa isna dhinac ka raadinaya ninkii Andrew ahaa. Wuxuu ku soo qoray qoraal dheer uu leeyahay, asxaabay waxaa iga maqan saaxiibkay, marna ahaa walaalkay, aan aad u jeclaa, waan walwalsanahay in muddaan raadinuna. Ciddii aragta waxaan ka codsanaynaa fadlan in ay nala soo xiriiraan, meeshaas inay nagala soo xiriiraan. Yacni alaacal dheer oo boostii ah ayuu soo dhigayaa bartiisa Facebook-ga isagoo sheegaya in uu xanuunsanaa saaxiibkiis, keligiis muusan bixi jirin, iyo wixii la mid ah. Bishii 4-aad sanadkii 2017 ayaa gabar waxay u tagtay booliska, waxayna u sheegtay gabadhaas in gabar saaxiibteeda ah ay u sheegtay iyada iyo gabadhaas saaxiibkeed ay aaseen qof. Waxay weydiisay maxaad u aasteen wiilka, ma idinka ayaa dilay, maya ayay ku tiri gabadhii, boyfriendigiiga ayaa dilay, anigana ma ka celin karin, waana ka baqayay aniga in uu igu daro, wuxuuna igu qasbay, iguna cabsiiyey haddii aan sheego inaan uu dili doono meedkana, wuxuu igu qasbay in aan la aaso. Adiga saaxiibtii qaali ah ayaa tahay, arrinkan cid kale ha u sheegin, adigan kugu kalsoonahay, sirtaana adiga ayaa kugu qarsaday, ayayna igu tiri, ayay tiri gabadhii. Gabadha booliska u timid, macluumaadkeeda waa la qariyey arrimo dhanka ammaanka dartiisa, laakiin waxay kaloo tiri markay ii sheegtay waxaa laga joogaa muddo 1 week ah, arrintan waan qarin waayey, qalbigayga iyo hurdadeedii way ii diiday, way igu soo noqotay. Kadib waxaan la tashtay hooyaday oo waxaan ku iri arrintaas ayaa jirto. Hooyadayna waxay igu tiri arrintani waa dhiig bini aadan, qof bini aadam ah, familkiisa ayaa raadinaya, way ka walwalayaan arrinkan. Hooyaday waxay ugula talisay in aan idii sheego, aan idii imaado. Kadib waxaa la weydiiyey saaxiibta xaggee degan tahay, informationkeeda buuxayna sii. Markii ay siisay gabadha, waaba gabadhii Andrew saaxiibka la ahayd oo Evette McDonald lagu magacaabay. Isla markiiba gabadhii ayaa la soo xiray, interview ayaa laga qaaday. Interviewgaas waxa uu soconayay muddo 11 saacadood ah. Waxaa lagu yiri qof ayaa noo yimid oo arrinkan noo sheegay,
iyaduna ma isis dhibinba gabadhii Eveta ahayd waxay ku tiri haa wiilkaas waa la dilay aniga iyo boyfriendigayga ayaa aasnay laakiin wiilka waxaa dilay isaga ayaa dilay aniga wax dilka shaqo kuma lihin. Hadda qisada inaad fahanteen ayaan filayaa way soo ifbixinaysaa. Waxaa la yiri sirmaqabe saab ayaa u biyo celiya. Familkaas iyagoo yaaban meel ay wax ka bilaabaan ay weysnaayeen ayaa gabadhaas booliska u timid oo sheekadii loo sheegay. Waxaa la weydiiyey wiilka Stephen ahaa maxaa u idinka hadlayay maxaad u disheen. Waxay tiri wiilka waxba nagama hadlaynin ee saaxiibkay ayaa meel cidla ah ka maseeray sidaas ayuuna ku dilay. Okay. Sheekooyinka booliska iyo wareysiyadu ka warqabtaan hadalka waa loo dejiyey. Okay, waxaa la yiri yaa waaye saaxiibka? Waxay tiri waa Andrew. Andrew oo saaxiibta dhabta la ahaa ninkii Stephen ahaa ee dhintay oo meel ay ku soo wada koreen, meel ku wada cunteen jireen, meel ay ku wada ciyaari jireen waay. Andrew ayaa isna la soo qabtay, interview ayaa laga qaaday, wuxuu ku jiray muddo 4 saacadood ah laakiin waa uu diidanaa 4 saacadood in dembigaas uu galay laakiin markii dambe waa uu gartay qirashadiisa laakiin waxaa ku lamaanaa been uu sheegay. Wuxuu yidhi wuxuu iga qaadan rabay saaxiibtay, waxaan arkay iyagoo maseji isku diraya, waxaan arkay iyagoo xiriiraya, iyagoo hoosta ka quslaya, anigana raalli kama ahaynin. Aniga waxaan ku dhahay saaxiib saaxiibtay iga fogow laakiin isagu waa uu diiday. Been labaad ayuu sheegay, haddana wuxuu yidhi habeenkii uu dhiman doono wuxuu igu dhahay, intuu isoo wacay wuxuu igu dhahay saaxiib waxay noo keentaa nacasta ama xashiish saa u taqaanaan ayaan rabaa. Waan u soo gaday, waan u keenay xashiishkii, wuxuu igu yidhi halkan kuma cabi karno, meel gurigeena ka fog inan geey. Anan gaari ayaan watay, meel 12 kiiloomitir noo jirta ayaan geeyey, halkaas ayaan ku cabaynaa. Okay, marka aan Andrew gaariga uu kaxeeyey halkiina ay tageen, waxau kaluu yidhi waxaan u yeernay saaxiibtay Eveta oo Andrew saaxiib kala ahayd si ay noola cabto iyaduna ay noola baashaasho. Markii aan wada cabnay waxaan ku yiri saaxiib lacagteedii si alaabtii waa kuu soo gaday. Stephen wuxuu igu dhahay waan wada cabnay bahashan, lacagna kuuma celinayo, waxna igama qaadi kartid. Meeshaas ayaa isjiijiid iyo dagaal ka bilowday. Kadibna aniga oo self defense ah ama naftayda aan difaacayo ayaa ninkaas dilay. Laakiin sheekada Andrew booliska uu ka dhaadhiciyey ma oga in ka hor sheeko la mid ah ama taas ka duwan saaxiibtiis hore cadeemihii oo dhan ay ugu sheekaysay iyo sida wax ay u dhaceen. Gabadha saaxiibka la ahayd waxay tiri hadalkaas hadal ka duwan. Waxay ku tiri labadooda oo wada socdo ayaa aniga ii yimaadeen. Kadib Andrew ayaa inta horteen isku soo jaray ayuu wuxuu dhahay labadiina maxaa idinka dhaxeeyo, Stephen iyo Eveta gabadhii ahayd. Waxaan ku dhahnay waxba nagama dhaxeeyo, dad asxaaba ayaa nahay, wiilkan adi saaxiibka waaye, ani adigana laba qof oo isjecel ayaa nahay, ayaan ku yiri ninkii Andrew ahaa. Balse Andrew isla markaas wuxuu feer ka soo jaray ninkii Stephen ahaa. Waad dareemi kartaa qof dagaal kuu soo bareeray waa iska celinaysaa. Meeshii ayaa feer iyo dagaal ka bilowday, kadib dhulka ayay isla galeen. Andrew bistoolad uu watay ayuu dhabarkiisa kala soo baxay, kadibna madaxa ayuu qaaday ninkii Stephen ahaa. Anigana kadib bistooladii ayuu madaxa iga saaray, markaasuu igu dhahay arrintan waa inaan qarisaa, haddii kale adigana hadda ayaa halkan ku dhigayaa. Anna anoo cabsanaya ayaan ku dhahay waxba ma sheegayo. Wuxuu kulu igu qasbay ayay tiri in meydka aan isla wada aasno. Booliska markii intaas oo cadeymo ay heleen, booliskii waxay dib ula xiriireen familkii Stephen. Arrintii familkii markii loo sheegay, hooyadii Stephen dhashay durba wayba suuxdayba, 24 saacadood ayay kooma ku jirtay. Arrinka way aamini weysay, wiilkii saaxiibka la ahaa wiilkeeda, wiilkii deriska ay ahaayeen, wiilkii la baashaali jiray, wiilka wiilkeedu kale ahaa, wiilkii isagu ooynayay saaxiibkiis markii la waayo murugada ay ka muuqatay, maba aysan ka malaysanayn dilaaga qarsoon in uu yahay ninka la yiraahdo Andrew. Maxkamad ayaa la soo taagay isla sanadkii 2017 bishii 10-aad ilaa 2019 ayay dacwadoodu socotay. Wiilkii Andrew ahaa waxaa lagu yiri aaway meydkii Stephen, xaggee ayaad ku aastay? Ilaa waxaa la rabaa sheekada maadaama caadi ahaan loogu sheekeeyey caddeyn dhaba oo la taaban karo in la helo. Wuxuu yidhi uu waday meel ayuu geeyey, wuxuu yidhi halkan ayaan ku duugay. Laakiin sheekada la yaab kale ayaa waxay tahay ninkaas uu u aasay meydka 3 qaybood. Dharkii ayuu ka saaray meydka wuxuu ku aasay meel gooniya, bisooladii uu ku dilay iyaduna meel gooniya ku aasay,
meedkii uu qaaban oo wiilkii Stephen ahaa isna meel gooni ayuu ku aasay. Halkaas waxa ka sameysnaa saddex qabri. Kadib meedkii ayaa la soo faagay, DNA ayaa laga qaaday dhanka ilkaha lafaha goosa ayaa DNA laga qaaday si loo ogaado inuu yahay Stephen. Cadeen waa la helay meedkan waxa uu noqday Stephen. Familka dhalay Andrew waxay yiraahdeen waxaan doonaynaa in wiilkeena aan damaanad aan ku sii dayno maadaama uu xanuunsan yahay. Waxay soo gudbiyeen adduun lacageed oo gaaraya $25,000, laakiin maxkamadda iyo dadkii familka u ahaa Stephen way ku diideen, waa lagu celiyey. Andrew waxaa lagu xukumay dilka darajada labaad, 22 sano ayaa lagu xukumay ilaa iyo 70 sano xabsi u dhexeeya. Tusaale, 22 sano ayuu toos u qaadan doonaa xabsiga inta 22 sano uu ku dhex jiro xabsiga. Haddii uu foodo iyo dagaalna uu bilaabo, waxay naqon doontaa ilaa iyo 70 sano in uu dhammaysto. Haddii uu rabo 22 sano inuu ku ekeysto, waa inuusan wax fowdo ah uusan ka samaynin xabsiga gudihiisa. Gabadhii saaxiibta la ahayd ee Eveta iyadan lagu magacaabayay waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah iyo 3 sano oo dabagal ah haddii ay qof ay la dagaashiyay. Haddii kale sidoo kale waxaa lagu xukumay in ay bil walba ay tagto station booliska ugu dhow, mar walbana ay xaadiriso, ay u sheegto in ay joogto, sidoo kalena in 3 sano aysan ka bixi karin gudaha waddanka Mareykanka, aysan ka bixi karin oo dibadda aysan u safri karin. Familkii Stephen xukunkaas way ku farxeen, aad ayayna ugu raalli ugu noqdeen in xukun caynkaas lagu xukumo. Iyagoo murugaysan ayay maxkamaddii isaga sii tageen. Haddaba daawadow, sheekadan adigu sideed u aragtaa? Is ilaali, dad bini'aadan saaxiib ama asxaab ma noqon karaan. Sheekada kaaga daranna waxaa hore loo yiri, debi naaga eeshiday ma damo walow, laakiin gabadhan haddii ay saaxiib la soo naqon lahayd Stephen, ninkaa kalena saaxiib la naqon lahayd, taas waxay naqon lahayd khiyaamo, laakiin khiyaanadaas maysan sameynin. Inta ku kulmi doono warbixintan, warbixinta xigta waxaan kaga tegayaa. Sidaas iyo nabadgelyo, ramadaan wanaagsan.